Afayanka ciidamada waddanka Uganda Richard Kremeri ayaa sheegay inay qoranayaan in ka badan 1500 oo askari oo ka tirsanaan doona ciidamada militaryga ee dalkaasi kuwaasi oo la doonayo in loo diro dalkaasi Soomaaliya. Afayan Richard ayaa waxa uu sheegay inay 1500 askari ka qoran doonaan in badan oo ka mid ah ciidamadii hore ee khibradda lahaa ee dalkaasi Uganda oo caafimaad ahaan iyo jir ahaanba wanaagsan si ay ugu biiraan ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta dalka Uganda ayaa sheegay inay garwaaqsadeen inay dib u qortaan ciidankii khibradda military lahaa kuwaasi oo uu sheegay inay ku dheer tahay wadaniyadda waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu sheegay inay daadgureyntooda weli ku jirto qorshaha tubta AMISOM ee lagu taageerayo xilliga kala guurka ee AMISOM kaga soo bixi doonaan Soomaaliya sanadka 2021. Mar wax laga weydiiyey habka qorista ciidankii hore, afhayeenkani waxa uu tilmaamay inay shaacin doonaan islamarkaana aanay wax sir ah ahayn. Waxa kale oo uu tilmaamay inay Soomaaliya haatan ka joogaan qiyaastii 920 kooxaha dagaalama kuwaasi oo qaarkood markii saddexaad loo diray howlgalka AMISOM. Ciidanka khibradda leh ee Uganda u soo diri doonto Soomaaliya waxaa la sheegay inuu midkiiba mushahar ahaan bishii u qaadan doono lacag dhan $183, wuxuuna afhayeenka ciidanka Uganda sheegay in loo kordhin doono mushaharka haddii ay muddo dheer sii joogaan Soomaaliya. Balse ciidanka kale ee Uganda ee haatan ku sugan Soomaaliya waxay mushahar ahaan bishii u qaataan $720. Afhayeenka ciidamada qalabka side ee dalka Uganda Richard Kremeri waxa uu tilmaamay inay ciidankii hore ee kaydka ee dalkaasi hore uga mid noqdeen ciidankii Uganda ee loo soo diray Soomaaliya muddadii u dhaxaysay sannadihii 2011 ilaa 2014. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka cusub ee ay Uganda sheegtay inay ku taageerto howlgalka AMISOM waxa uu ku soo beegmay iyadoo ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay hore u go'aamiyeen qorshe lagu dhimayo tirada ciidamada howlgalka AMISOM. Waddanka Uganda waa dalkii ugu horreeyay ee ciidamo u soo diray Soomaaliya sannadkii 2007, waana dalka ay ciidamada ugu badani ka joogaan howlgalka midowga AMISOM.